Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Daawadayaal meel kasto oo adduunada dacalladeeda ka joogtaan iyo si kasto noo daawanaysaanba halkani waa Qasaal TV oo aad ka daawataan barnaamijkeena wacyigelinta dhinacaas iyo waliba riwaayadaha iyo wax kasto aan isnaaraano dadka ay anfacayaan. Soo dhawaada idin leeyahay waa gruubkeena Wacan oo idin soo wada riwaayadii Wacan. Ha wacnaato bulshadu meel kasto ay joogto. Inta laga xanuunsan yahay Allah caafiyo. Waalidiinta Allah noo caafiyo, awlaada bari Allah nooga wada dhigo. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Daawadayaal, maalmahan hakad baa idinka galgalay muuqaalkii aad la socoteen, weliba marayay 102 qaybood marayay. Waa riwaayadeennii nimaa dhashay kuma dhalin, oo adiga ahayd nimaa dhashay kuma dhalin. Qaybtii waxaan maraynay weliba 101 baan maraynay, 102 caawa ayay soo gelaysaa, oo caawa gacanta hadda lagu hayaa caawa soo gelaysaa. Riwaayadani ku soo celcelin mayo, waa naga gabagabo waxaa hartay. Hadda idii sheegayaa hal qayb baa hartay, hal qayb baa hartay, laakiin idin oran mayo sida noocaas oo noocaas ah ayay ku soo dhammaanaysaa, idinma oranayo. Laakiin waxaan rabnaa sida ugu wanaagsan oo ugu talagalay Rabbina noogu garab galay in aan ku soo dhammayno wacyigelintu. Waxaan ka rabnaa in nala ka soo qaato dhinaca wanaagga, ayaan rabnaa inaan ka qaadanno dhinaca wanaagga. Sidee uga qaadanaynaa? Marka dhinaca wanaagga waxaan uga qaadanaynaa qaybta ay ku dhammaanayso inay xumaan iyo dabdarro ku dhammaato ma rabno. Waxaan rabnaa, Soomaalidu waa dad geed fariista ayay ahayd, waxayna ahayd dad reer guura ah, ma ahayn dad magaalo, ma ahayn dad, waxay ahayd magaalada u yaqaana ceel, ceelka oo ah meesha xooluhu ay ka cabbaan. Reer magaal ma lahayn, reer magaal ma lahayn, laakiin waxay lahaayeen reer guuraa bay ahaayeen. Ceelka waa magaaladii bay noqotay, kabacdi way degeen, way magaalayeen, reer magaal bay noqdeen. Qur'aanka ayaa number one u ahaa dhinaca reer miyiga, diinta Islaamka ayaa number one u ahayd. Dugsooley ama dadkii ardoolayda bay ahaan jireen, waa iyagii ku heesi jiray xoolahana ugu heesi jiray. Orka yeeraya ma ameer bullaa, mase waa ardada ood weyne iyo ood ali fadhida. Orka yeeraya ma ameer bullaa, mase waa ardada ood weyne iyo ood ali fadhida. Waxaa ku muuqanaya subciskii markaa iyo ardada qur'aanka ay kor u qaadi jireen, ardadii halkaa fadhiday ama qoysaska ama degmooyinka ama dudooyinka. Soomaaligu waa hodan, waa qoysas, dudooyin iyo degmooyin, oo degmo degmo iyo dudo iyo qoysas. Ardaagaas marka reeraha ardoolayda waa la yaqaan. Soomaalidii ka bacdi waxay noqdeen dad magaalo soo galay, waxaa loo kala baxay kuwa maadiga xoogga saara. Maadigu xaaraan maaha, Ilaahay baa laftigiisa iska leh. Waxaa xaaraan ka dhiga haba sida loogu camal falaa baa maadiga xaaraan ka dhiga. Wax walba maanta Ilaahay hadduu maal ku siiyo, hantida dunida taalloo dhan Rabbi kugu deeqo, maxaa xaaraan ka dhigaya? Haba sidaad u adeegsanaysid baa xaaraan ka dhigaysa, haba sidaad u adeegsanaysid baa xaaraan ka dhigaysa. Soma annaga marka middaan ugu qaalisan oo Ilaahayna siiyo waa diintiisa. Waxaan shuruucda la dejinayay iyo waa iska caadi, laakiin sharciga Ilaahay soo dejiyay baa ka weyn. Waayahay waa qaybaheenni quruxda badnaa. Riwaayadan markay saa usoo dhammaato waxaa bilaabanaysa Wacan oo riwaayad ah baa bilaabanaysa, oo tan ku xigta oo qisooyinkii ayana Soomaalida ka dhexdhacayay qiso ka mid ah. 12 ma joogto Soomaali, 12 ma joogto, maalinba mid hor leh baa ka dhacdhacaysa. Nin halka aan ka salaamayo saaxiibkay Cabdinaasir Cali Dheerliya oo wariyaha
halka mareekan aan ku ogaa ayaan dhowaytana mar noo yimid oo dhinacaasiyo cimrada aaday oo nin dhallinyaro ah oo cabdinaasir calleere ayaa wuxuu ku soo qoray bejkiisa dhinaca facebooka sheeko aad ii soo jiidatay. Marka wuxuu yidhi soomaalida waa la yaabay bi oo maamaa soomaaliyeed baaba jirtay ayana oo ahayd ninka ay geela kala quustaan ayay ariga u dirsadaan ama ninka ariga kala quustaan ayay geela u dirsadaan. Ariga baa lagala quustay geeli bay u dirsadeen ama geeli baa lagala quustay oo arigi bay u dirsadeen. Gabdhaha soomaalida dhib baa haysta, ilaahay ha ka saaro, rabbigi raxmaan ahaa jannada ha idinkugu bedelo, rabbigii raxmaanka ahaa jannada ha inugu wada bedelo, laakiin adiga dumar ahaan ilaahay jannada ha idinkugu bedelo. Waa hooyo, waa walaal, waa habaryar, waa eeddo, waa inaabti, waa ina eeddo, waa ina adeer, waa ina habaryar, waa intii buuriya keentay iyo intii bari keentay. Dadku waa bari keentay iyo buuriya keentay, buuriya keentay iyo bari keentay wey. Dadko dhan waa ehelka caynkaas, waa mid dhinaca hooyo kaasoo galay iyo mid dhinaca aabba kaasoo galay wey. Dhinaca hooyo mid kaasoo galay iyo dhinaca aabba mid kaasoo galay wey, dadko dhanba. Cabdinaasir wuxuu qora gabdhaha way guursanaysaa, gabadhu guur bay u baahantay sida wiilkuba guur ugu baahan yahay, ayana ugu baahantay. Way guursatay, waxay gashay nin. Maalmaha ugu horreysa markuu shukaansanaya afmacaani xagga kaa dhigaya, daah baa kugu wada xidhaya, tinii cirib baan kaa dhigaya, hariraan kaa istaagaya, mar walba xagga kaa yeelaya, waa ku kolkoolin sidii ubad heeso yar oo la qaaday dhac xagga uga soo rid. Calcigaal baa lahaa, sabatar baa lahaa, janiya naxariis allaha siiyey, cumar dhuule cali baa lahaa, dhac ubaxyo alaabuu saa ugu dirdira, sawiryo kala kacsan maalin dhayli maala gabadhaasu ku soo jiitay. Gabadhu waa mid baariyada, gurigii baa la tegey. Wuxuu soo baxay nooca uu yahay, nooca uu yahay oo qurlaca buu soo baxa, beerku ka laada, waa walac ama waa xaamilo ama way nuujinaysaa ama way sidaayo, dhabarkay bay ku sidaa. Ohoy, dharkiisay mayraysaa, cuntadiisay karinaysaa, ilmaha isla dhaleen bay haddana daryeelaysaa, beerku ka laada. Namar muuqda, namarka muuqda iyo ka maskaxda laga gumeeyey, gabdhaha maskaxda laga gumeeyey baa liita inuu dilaaba loo qaataaba. Intuu maskaxda ka dili lahaa oo hadal doqonnimaha ku oran lahaa oo hoosoose u baabi'in lahaa, waxaa u fiican inuu hee, inuu garaaca u fiican, waa haddiiba aad dilaysidba waxaa ka sii fiican inuu furaba uu sii daayo uu yidhaahdo or reerkii da'aad sooma. Waxaaba ka sii wanaagsanba inuu gabadhaas intuu maskaxdana ka dullayn lahaa, jirkeedana haare u geysan lahaa, ama nafta ka goyn lahaa, inuu furaba baa u fiican. Waa aniga sida ay la tahay. Gabadhii ninkii waa dilaa, wuu garaacaa, beerku ka laadaa, dhinac maskaxiyan way ka dilantahay, dhinac ooga ahaanna way ka dilantahay, way carootaayo, guriga hooyadood bay tagtaa ama guriga hooyadeed bay tagtaa iyo aabbaheed iyo walaalaheed bay u tagtaa. Waa mucjiso soomaalida haysatee. Waxay ku leeyihiin mid asaga kuu dhaama heli maysid, sida ilaahay ugu tageen oo kale ay u yiraahdeen ilaahw gabadhaa nin ninkan u dhaama miyaad haysaa, allana ku yiri may, sidaasoo kale u hadlaan. Oo waxay leeyihiin wax asaga kuu dhaama lama hayee, maandhee orodo, reerkaagii ku laabo oo dhaqo. Gabadhii waa soo laabanaysaa, reerkii asagii bay soo ag fadhiisanaysaa, waa dhaadhaane, waa doqone, waa liide, waa rakaliite, waa eberkiise. Wuxuu isleeyahay reerihii dhalayba waa kuwan soo cayriyey, waa kuwan soo cayriyey.
واكوان هي سو عيريي ريري دلاي وا سو عيريينه ديبكا اديغا ما هانا وايدا بير كو ادنا كلاادا وا اسك جوغيسا و خي اوجيدا كاير كاير او عيردكا عس كاير حقي اوغ تيغيسا اما تاير حقي اوغ تيغيسا واي سوتابا والله ما درن مي دورو ريري دينع بي وخي كليين دوخا كلو هو نينكينا دينع بو كغراعيا وهاشي عيد هل بالمدق لقراعي دنا ام فيوبا اما هل نين قراني ديلمي دنا ام فيوبا قبدي قبدي نو عاس هيد خيرك لو سي هينيا خيرك نو عاس نينكي اندا عيد غدودني سماله لكن كو بدن انو هلكا ان كلا هادليو اني يا ادينك نكلا وروريجيا اني يا ادينك نكلا وروريجيا غبر لخميه قد بان كخيغا وليي بيلا قد بان كخيغا انا انو قد غلوي اما ادو واد قد غشي وا كلو كخيغا مال حقيق لا يدي شيغيا ك غبر دخميه قد بان كخيغا هلكانا فيلمانتين او كسو ودا دغيا غبر كستا او غوريا لوغو خميهيو انا وا افارا غوغشه iyo kuwa ka sheekeyay mihi جوجل حما هيستي هيبلا حما هيستي وحا اني ما لكن حاجه ميد كاستو او كو غوميستا نمبر كيغي هلكان كو جيره فيس يوتيوب كيغي انا كيليس ان قسال تي في بد كيليس واتساب كيغي سو قر عود اهاني يغو سو دوب مسج انه يغو سو قر بلا وحان كو قاده ان سو دغا هلكا ان سو دغا هلكا دليستو ان ان هلكا كو سو دغا يغو بلانا dumar dulleeyo dhan halkaas aan soo dhigaa dumar dulleeyo oo dhan halkaas aan soo dhigaa dumar ka dulleeya aniga gabdhaha arabeed iyo gabdhaha ingiriis iyo gabdhaha mareekan iyo waxba igama gelin laakiin kuwa soomaaliyeed ka dulleeyo halkaas aan soo dhigaa runta ku sheegaya antay antay jabti bay xaq ka antay meel bilay la geeyay waxa aanu maqoro mobile iphone loo gaday iyo ayada xaq ahaydi urwaxaas waa gabar walaashay ama iphone u gado ama gaari si ama dabada gee ama lacagta ay hor gufato wax gabar la siiyay waa waxa ugu sharafta badan dibir dulleeyay gabadhii halkaas u beerka ka laada waa loo celiye abi iyo hooyadii baa ku yiri maanday wax ku dhaama ma hayno siyaasiga soomaaliga oo maanta fadhiyana kuwa waxay soo wada qorayaan doorasho dalku u dhaqaaqay sama doorasho dalku u dhaqaaqay waa tusaale meesha Cabdi Nasir u soo qaatay doorasho dalku u dhaqaaqay kii ugu liitay oo dalkan baabiyay oo sidaan ka dhigay baa wax leeyahay mid daama marahan mid daama oo maanta inta musharaxo taagan mid asaga dhaama ma jiro meel kasta laad ama adeerka laad ama eedada laad ama rahbariirta laad siyaasiga maanta joogo filada dhex fadhiya waa islaantaas la garaacay dalka wuxuu yahay islaanta la garaacay dulleystuuna waa ka islaanta qabay dadkuna waa kuwa waalidka ay dhalay oo yiri maanday wax ku dhaama lama arkay orodo aad dubar dulleeyo horta saasan leh waxaan dul istaagaya intii aan ka gaari karaan oo waliba idin raali gelinaya muqaalka boqol iyo kow ama boqol iyo he intuu maraya boqol iyo kow waa mahadsantiin intiina hambalyada noo soo dirtay boqol iyo kow ka maraya waa gabagaba riwaayadani adinkana waxaa idinka codsanaya dal iyo dabad baa joogtaanba inaad ii sheer garaysaan oo noo sheer garaysaan gruubkayaga wacana waydi kaga abaan haya dhaantooyin macmacaan oo afkii hooya iyaguna si qurux badan miro qurux badan iyo waliba laxan macaan la saaray iyo jaan iyo waliba koox qurux badan iyo waliba hobollo kala gedisan oo filisan ka mid tahay xasan yarana ku jiro oo dhinaca iyo dowlad deegaanka soomaalida etoobiya soomaalida raalli ahaada hal mid baa idinka raalli gelinaya boqolkiiba boqol waa idinka raalli gelinaya dhiigiyo dhaacaan baa usoo daatay fanaaniin nooga timid dhankaasiyo dowlad deegaanka soomaaliya ama soomaaliyeed
ee jigjiga waliba caasimadda jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida jigjiga ay nooga timid ba ayagana ku muuqan doona waa jigjiga TV ayaa ka daawan doontaan Fan TV asna riwaayad ba ka daawan doontaan ajeeb ah aan wadno aan aruurineyno oo aan rabno inay mar dhaw soo gasho diirab raali ka dhigo haatana muuqaal idin ajeeb gelin doona waa la duubay Fan TV kala soco qasaala si badiya waa idinkaga mahadcelinaya 96 kobanti baa ka baxday intii aan ka gaari karaan ka gaarsiinaya waad nagu soo daahiseen Cabdi Shukriyo waana idin sugi la ahay cidda ilmaha yarka qaadan doonta tan xigta noo soo dedejiya hadday macquul tahay mahadsanidin sidaa waxaa yiri kaafiso Daa'uud Maxamed ayaa sidaa tiri waa marwo I love you bay tiri waa tii marwadii jecleyd allahay waxay leedahay walaal albaab kasta oo kaa xiran allah kuu furo oo kuu fududey gabadhani dhinaca kobantigeenna waxay ka qaadataa in bal shacabka halkan naga daawanaya iyagana kobantigeeya ay markaa ku soo dhigataa si subscribe-ka loo siiyo sar subscribe-ka walaalo waa baantiin waya waa caashaluule adoontii allah channel masha allah riwaayadan aad baan u jeclahay waana gabagabo ilaahay ha idin sharfo hawl adag baad inoo haysaan waano iyo wacyigelin buuxda masha allah wax badan baan idinka faa'iiday mahadsanidin adoontii caasha lula adoontii allah ayaa sidaa tiri mahadsanid caasha lula waa raxma ciidle waxay leedahay ciidle weeye ciidle waxay leedahay riwaayadan wacan weeye waase gabagabo guuleysta dhammaantiin hodan cabdishukri khatro khatro garbo mahad shataa iqro yar intaasba waa idin igu xiisa badnaa jilinkooda cabdishukri reerkiisuna way dadaaleen dhammaantiin hore u socda waa intii igu xiisaha badnayd jilinkooda waa mahadsantiin waayo walaa la qaali waa raxma ciidle mar kale waa raxma ciidle baa na tiri sidaa waa cali cabdulle ayaa yiri asna aad buu noo soo ingiriisi buu noo soo qora waa maryan maxamede naagtaada caruurteeda iyo maalkaba waa lagu fidnimoobaa ee iska ilaaliya cabdishukriow ilaahay ha ilaaliyo si fiican wax u wadaan ee si fiican baad wax u wadaan waa maryan maxamed ayaa sidaana tiri waa maryan maxamed waxay tiri khatro xil lagu dhibay bay tiri xil loogu dhiibay ogow bay tiri mas-uuliyadda qoyska hooyo wanaagsan noqo bay tiri waayah waa nimca nalka axmed waxay leedahay war saaxib cabdishukri labo xaas baa kuu soo he raalli ahaada xayisin yar baad iga soo gashay nimco kaakaa bay tiri waa nimca nalka waxay leedahay kaakaa cabdishukri laba xaas baa kuu muli hodan walaasheed iyo weliba bay tiri sahra gabar qasaal aad baad u mahadsantiin dhammaantiin idinkama wada gaarsiiyo waxaan idin leeyahay faadumo halkan ka salaamayaa shamsan salaamayaa dhammaan weliba nimco khaliif baan ayana salaamayaa dad badan baa halkaa ka wada salaamayaa dhammaantiin idinmala gaaro laakiin qalbiga ayaan idinka wada salaamayaa waa idin jeclahay laybta iyo sheerta iyo commentigu waa dhankiina aad baan idin wada jeclahay Fam TV riwaayaddii guurdoon oo mucjiso ah ayaa soo socota aadna idinka aad afka hooyo uga baran doontaan dhaqankii oo dib weliba ilmaha wax tari doonta iyo waayeelkaba ka qoslin doonta iyo weliba wacan oo tan noogu xigi doonta maalmahan fooda nagu soo haya dhinaca farsamadu waa Farxaan Cali Mukhtar anigoo Cabdishukri Maxamed Jaan Qasaalo idin leh waa idin jecla.